Maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ayaa maanta markii ugu horeysay si adag uga hadlay iibinta dhulka danta guud ee ku yaalay magaalada Boorama, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiinta maamulada gobolada Awdal iyo Togdheer, sida ay sheegeen xildhibaanada golaha deegaanka Boorama oo eeda kala duwan u jeediyay barasaabka gobolka Awdal. Sidoo kale maayirka magaalada Boorama Maxamed Xuseen Meedhane ayaa waxa uu sheegay inuu barasaabka gobolka Awdal uu faraha kala baxo dhulka danta guud iyo wadooyinka halbowlaha ah ee loo xidhayo dadka gaarka ah. Inuu yahay nin quban ayaa maanta waxa uu noqday nin gaf badan kadib markii warqad bareera uu soo qoray guddoomiyaha degmada iyo golaha deegaanka oo dhul dangu oo dhul wadaa iyo dhulal fara badan oo danguuda uu rabo inuu maanta awooddiisa u isticmaalo. Waxaan leenahay guddoomiye kuma dhacdid baan leenahay, kuma dhacdid annagana loo igmada dhulka kumanaad dasan dhulna aad ka shaqaysa adigu ammaankiisaa ku khuseeya mooye dhulka iyo wadadiisa iyo jaangooyntiisa annagaana waxa saaray guddiga dhulkan anuu ka tirsanahay. Haddaad waxaad wado jooji weydo tallaaban kaa qaadanaa tallaabo. Degmadan Boorama waxa weeyaan weli mashruuc maad keenin. Ramax haaf kagama dhacaysid baan ku ri rabaax wuxuu qabtay adoon dhici karayn maanta waxaan maqlaynaa inaad dulba baayacayso bacadlihii iyo dhul fara badan oo danguud fara badan ma melihine oo aada guddoomiyahaygii ku haysato mooshin baan ka dhigayaa hadduu arrintaa fulin waayo. Wardayaadaro gobolkan ta rawaad baad ka dhigaysaanay una kaagane laakiin rag haadara oo kaa cawadsan baa joogadii. Say wuxuu socdaan waanu arkanaa xaaladuhu degmadeena marka la yidhaa annagaa maamulna waxaan maqlayay ramaax isagoo kuwii horebana hoos mariyo iibiyey inuu kuwana dee doonayo inuu iibiyo. Waxaan leeyahay ramaax horta burcad maamusha halkan Boorama maaha xaqiiqdana marka la tilmaamo dee laascaanadu waa loo bedelo waa kii tegi waayey ya laakiin Boorama inuu kusoo noqnoqdo waxaan umalayn dadkayga wada halaq noqdo dee waxaan umalayn ilaa xukuumad ilaa wasiiro saasaan u jilcisan unoo dhex marmaraya marka waxaan odhan lahaa kulii cidku waabisa waayimaysiteesi laascaanood haddaan qoriga degta ku qaadan lahaa inuu fadhii lahaa waayo waxa keenaya inuu isagoo halkaas kolba habeen uu ka yimaado dana manihi sayladii xoolaha taana kulli go-aankayga waanu ka qaadan golo deegaan ahaan inta maxay ahayde ay dhibayso waxyaabaha degmada ka socda. Wax la qarinayaa ma jirto. Dadweynaha reer Boorama waxaan ugu baaqaynaa inay ilaashadaan hantida mugurtada ay leeyihiin. Hantida mugurtada ah ay leeyihiin waa inay ilaashadaan. Dhawaaqyada soo gaadhaya waxba idin qarin mayno, mas-uuliyiin baana wada waana la garanayaa. Waxay marayaan inay noo soo qoraan waraaqo waliba oy wadooyin inay ku fasaxaan ay doonayaan mana dhacayso intaan meesha joogo. Xaaraan bay ka tahay inay dhacdo wado inay u fasaxo cid aniga barasaab sheeganaysa. Anaa la ii soo doortay waddada anaana ka mas-uula sharciguna anigu awood ii siiyey fasaxiyaga iyo joojinteeda cid aanu daba fadhiisanayaana ma jirto. Run ahaantii waana waddada iskuulka Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi Nuur daba maraysa ee khayriyada soo maraysa hor maraysa khayriyada soo maraysa tabaraaqda laygu soo qoray caddaynteedana waan hayaa qoraalkeeda soo qoray. Marka dadweynaha reer Boorama waxaan u sheegaynaa xaalad kala guur baa lagu jiraa inay dhug u yeeshaan wadan guud wixii haray ay ilaashadaan baan ugu baaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatuh. Dalkan ayaa maayirka magaalada Boorama iyo xildhibaanada golaha deegaanka Boorama ka sheegeen dhismaha wada halbowla ah oo dhiskeedu ka socdo gudaha magaalada Boorama. Axmed Dariic Ciltire, warbaahinta SBC magaalada Boorama.